todobiyo toban sano kadib waxaa dib u bilowday ciyaarihii dhaqanka ee Soomaalida waxaan ku suganahay deegaanka Deelaal oo hoostaga Biicade gobolka Shabeellaha dhexe waxaan halkan ka soconaya kulan dhaqameed ballaaran oo kamid ah ciyaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka deegaankan muddo fog waxa gacanta ku hayay dagaalamayaasha Shabaab laakiin hadda waxa ku sugan ciidanka dawladda federaalka iyo kuwa macwiisle kuwaas oo suurageliyay in dib ay u soo noqdaan ciyaarihii dhaqanka ee qarniyo dadka Soomaalidu ay lahaan jireen burka deelaal ee hoostaga Biicade waxa lagu soo gabagabeeyay kulan dhaqameed ballaaran oo labadii maalin ee la soo dhaafay ka soconayay halkaas kulanka oo sanadkiiba mar la qaban jiray ayaan suuragalin intii ay Shabaab maamulayeen halkan mana jirin wax isu imaatin caynkan oo kala isu imaatinkan ballaaran waxa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxana inta uu soconayay lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqameed kala duwan qaar kamid ah waxgaradka iyo ka qaybgalayaashi kulanka ayaa iiga warbixiyay nooca kulankan iyo waxa uu ku saabsan yahay kulankan iyo ciyaartan maaha ka socda waxaan ka soo gaarnay wadayaashan iyo hor weliba waxaan ka soo gaarnay nabadoonkan iyo gacal maxamuud calaso gacal maxamuud calaso baan ka soo gaarnay maxamuud gacal waa aabihiisada ayaan ka soo gaarnay ramadoonyadan waa wax naga fac weyn ananka waa wax naga fac weyn waa asali taariikhiya mana laga tegi karo wax laga tagana maaha aniga ma dhalanay aabahay ma dhalanayn marka xogahay kulankan la aasaasay haddana waxaan jiraa 70 sanaan jiraa anigu aabahayna ma dhalanay war taariikh waaye kulankan waxa waaye awowayaashan nabadoonyadan aan ka soo gaar waa nala ku qaan abgaal ismaano dhammaan ugu yaqaan waa wax asaliya culimaa udiina u leeyahay akhyaaro u leeyahay nabadoonyo u leeyahay waa asali 17 sano hadda moog yahay inta oo dib u dhac usoo galay horta tan ilaahan ku mahadinay marka ugu horeysa allah ku mahadinay dibadeer beesha habarugaala gaar ahaan cumar cigaal leh cajiidley aa la yiraahe yaa kulanka iska leh wax badanaan ka faa'iidnay mid gaar ahaan maahan mid guud ahaan waaye mid gaar ahaan maahe mid guud ahaan waaye waxaa jira wax badan oo isku dhuunsanahay oo bulshada dhexdeeda ahay oo mataqaanaa haddaynan is arag ah waxaa jira oo isdilaya inay isku bartaan ragga iyo dumarka oo ilaahayaan isku faraxsadaan oo ilaahayaan lagu mahadshaahe isla joogaana isbartaan oo biri isa salaamaan dan baa ku sugan saasay mid gaar ahaan ayaan ku ahaynay mid guud ahaan ku tahay marka ugu hore wixii taariikha waxaa ka sheekeeyey dadka hore iiga horreeyey muddo qarni ka badan ayaa hawshaanu soo socotay inkastoo ay timid caqabad muddo 15 sano ka badan haysatay oo aan laga kulmi waayey marka horta waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay nimankaas inay naga dulqaadaan aadan ugu mahad celiyey awooddan dad iska leh ah intaas la hortaagnaa karaa waa qariib wax saxa maaha wax la sheegi karana maaha colka meeshaan isugu yimid asagaaba ku filan wixii intaan ka dambeysa marka hore waan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay in dalkaanu xoroobo aad iyo aadan ugu mahad celiyey waxaan kaloo ka codsaynaa inay haddana xoojiyaan siday u dhammaystiri lahayn inta ka harta xaqiiqadi lama kulmi lahayn laysugumana yimaadeen haddaan meeshaan la xoray niman la yiraa nugaalo caroona kala baxdee niman la yiraa cumar cigale aa iskale cayaartaan hidda dhaqanka oo meesha ka socotood arkaysa marka ilaa meeqa sano ciyaartaan ciyaaray wallaahi xilliyo badan oo laga joogo 1939 ay ka soo bilaabataa ilaa xilligan ay socotaa marka maxay muhiimada oo bulshada u leedahay
muhiimada ay leedahay waxa la yiraahdaa waxay dhahan dadka oo shucarada waxay dhahan cid isku qabta caagi ahaan waana kala culisiin dhahan dadka Soomaalida meeshan ku shir baad arkayso nimankaana waxa waaye nimankii ugu horeeyay oo ka aasaasay hiddii dhaqanka waddanka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Shabeelada Dhexe ilaa hadda aad u jeedanay saas wax yar oo qabaraystay shabaab ay soo dhex gashay muddo dhowr toban sano oo dhaxtaalan ku jirtay ka wareerta maahan intii ka horeed amba kadibeed saana socotay waran nimanka ku caanka ah hiddii dhaqanka iyo barbaarta gaashaanman iyo ciyaaraha inta uu socday kulanka waxa dhanka amniga xaqiijinayay abaan duulaha guutada afraad qaybta 72aad taliya Bashiir Sitey iyo ciidamo uu watay waxana aan wax ka weydiiyay sida ay wax u socdaan bismillaahi xaalada waa san tahay weelin Allah ismaad iska leh labada maalmo inta ku sugnayna waxaan joognay heertolkay oo kulmaayaan u imid halkan maadaama aan furmaha ku sugnay furmaha waxa uu soo baxay heertolkay oo kulmaayo inaan ogolna aan ku lahay saameyn in dib loo soo celiyo dhaqamadii meesha ka jiri jiray maadaama aan nimankii qabaarinta cadawga ay aan ka xoreynay inaan soo dhex galo wixii amniga aan ka saacido wixii aan maskaxaan ku biiri karana ku biiriyo heertolkayna ilaa hal kulmo marka ciidamadu inay kulamada iyo dhaqanka ay kaalinta qaataan waxay faa'iido u ay leedahay ciidamadu waxay ka shaqeeyaan arrimaha amniga anagu waxaan shaqo ku leenahay amniga maadaama hadda amniga aan shaqo ku leenahayna amniga in gurigaaga laga bilaabo iyo akhlaaqda aad ay u fiican tahay marka akhlaaqda iyo amnigi waa heertolkayna waanu ku soo baxnay wixii amnigaana ka saacidaynay haddana waxay noogu dhammaatay 100%. Abu Kardayah Television ka dalsan deegaanka Deelaal duuleedka Biyo Cadde.